كوميشنر ها وعن كوري ها ان هرتا نيه ودي داش اديان كورات كبيرو ومركان كوريغا واستاد بان كوخجيس نيغي لبدا نيبا كوريغا ودا وا بلغي ساد ونغ مسخ وعيد اي واستاد بان كوخجيس اي كوميشنر بعد بكمريسا فورما محدا سومري فورما با سومري سوارندي متدير به انا كو حساب تقنا ميل دون كهس هي لكن سوار بلو باهي سامي اورتا شقادو وحب هانتا كرتي هي ددار وارو كارغانا مال كارغانا مال كولنيمدو ان ديدما وارو هادين لوري حشيش كحاد وانا الحشيش لك بلوضا بروس يا نقطا اد غادا بروس فير غادا حدا كبل وارو بس حدا لا قبل وارو كركب بلوضو وارو وحو وي وخص مدا لا كاسو دعا ما جرت ما انت دوانيغا بابور توتا وازيغا بابور كوتا غوريا غوريا ما دماد وان لبدي بلوض ها نيو ماي بلوض بان كليسو قبلين موينه هاي بان ليه waxa kale say saddex qodo yar yar oo midna jingad yahay labana maqsinayeen oo hay oo islaay hay dareer keenin sandaqad kiraaban bariga hore ku jiray ha sandaqad diinta dareerka ka soo horto ha halka dajis ma islaay waxa uu deeru sameeyo fi calanka ka araga oo waxba ka ku biireeyeen dhaw waad dambaysay waan dambaysay farta ka qaad fartan ka qaad gabadha weyn ma sheegini ee waxa islaay inta farxada soo galay tahay la sandaqad kiraaban ku jiray imka adaba adaba waro ku siiyo ha talan ku haya halka sa khayr khaldani hay وحسبينسا اه ان احباك الحين ايه متكلم كفر حين لاي اه قول قصب اه يا قبر يا قصب اه الى كفلدي يا نار قصب الى كفلدي يا قال قصب يا قال قصب اقو قر قصب اه قال قصب اه قبل قصب قبل قصب نار قصب شق قصب اه نار قصب اه وريه انت قصب بالاس كو بيغاي هو قولد المارتا ايه دي اللي يسس ايغا وخه يغ بيد ماي مخ ما يغ ولا دقياوني ci gudooyda iyo arintooda haa arinka bakor horta arinkaasi horta arin wiil ila waqti gaariga ay waari ay billahi arinkaasi horta arin wiil hayna waka wiiliba ku darso eh kuma sheegina dad oo xashashaq ha sheekayna isocotay ba jirtay imka ha haye laakiin inta waxaan islaahay arinkeeda security ahidi haa labada isku bay hadan ma duug meel duugad gali jaan inta yar cusub wallahi waranta yid waranta haddii ma ka tan ka soo xareeso ilaa wax weyn inta maalintii aan ka jigada geynaa ruud oo marayna may tal cusub iyo gabadh cusub intaas la eego kowdi ee digal wada ku filid waxaan ku sheegay ka shaqaysayta walaal horta arrinkaas waa haddii tala horta ma tahay arrinkaas waa arrin laakiin aad adigaan kuwa taliye soo shaqo tago gudiyahan iyo dhismahaana wado waa digi wastaadka hay'ad gacanta lagu sii daayay inaad shaqeynay kaala guriga rinjiga qaado oo tilbistiisa qaado oo ka shaqaysan tahay jineer u baahan yahay kan baa khatar baan hayaa ha inta baan qadarasaya way soo dhig hadana ka gijinaya ha ha hadal waxa kale mid ku sheegay ha soo hargeysay ogid ah wad baa lix dhalay lix hey wallahi la soo gud daantaasi daantaas bal kale geeyay arurto waweyn baa samaysa wallah barad booda baa sar dami jiray ila doon shay qabar kuma sayn warri halka san ka shaqaysanayna may wax ogaanay inta lugaanta hey magaalada soo tan ka tagtay aad yaan ha markad meel qabna soo xilleeda meel baan gaaray oo madan saa hawa ilaa shaqad ku tirtay ee shaqan ku tirtay waxa mashkii karaba qandaraas xeer gaaban galay xeer gaaban qabnis dadba in baaxad joog seeli aban galay haddii seeli qabnis anaga u sheegno oran oo maqayba xamar buu shaqadiga wadna wad halka fasal ha yaa duu ku telefoon la balgo soconay telefoon kale go socday sidii la joogay aniga noo libqaan ila horta inaad arwaa in oo saaxib aqal yaa baatay laakiin caasimada iska daayo rag oo soo shaqad fadmar kuun wada balaabayn leh soo shaqo tago orodo mar dhawna ila soo hadalay waligaa halle aniga waxaan ku soo diriyay igu halle yaa walaal igu halle ana waxaan ku soo diriyay haa ord hadii la ka dhigo hadii la ka dhigo yaa waa yaa wax yarisa haa saasayno waxaan isay way tuulkayga ma soo qaadanay imka soo shaqo tagniyo meesha aanad ku horay tuulkayga ma soo qaadanay imka soo qaaday tuulkayga way hay sidaas talada aan doon ku siiyay way way yaa waan qaad haa igu warhay aniga la deeyay lagu way way way